qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a muran xooggan oo ka taagan bahdil ra-iisul wasaare roble uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha jenaraal mukhtar safiiradii halka qabiil ahaa ee toddobaad ka hore ay diideen golaha wasiirada oo la beddelay maantana tiro kale ayaa la horgeynayaa shirka golaha wasiirada dagaal qaraar oo aan warbaahinta loo ogoleyn inay tebiyaan oo ka socda etoobiya iyo wasiir caanka ahaa dalkaasi oo la dilay axmed madoobe cudud ciidan oo intee leg ayuu isku haleynayaa marka la eego dagaal toos a oouu la gelayo dowladda federaalk soomaaliya iyo aqalka wakiilada dalka maraykinka oo u codeeyey trump maalmaha uga harsan xukunkiisa in xilka laga xayuubiyo maxkamadna lasoo taago haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay afar iyo tobanka bisha janaayo sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka warkii oo dhan aynu ka horeyne waxaa muran xoogan uu ka dhashay su-aalo dhowrahna la yska weydiinayaa tallaabo ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble u muuqatay inuu baahdil ugu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk soomaaliya genaraal mukhtaar kaasi oo ka mida wasiirada ku cusub xilka wasiirnimada maadaama wuu ciidanka qeybo badan oo ka mida horay uga soo shaqeeyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdixakiin ashkir ayaa durbo u muuqda inuu la wareegay doorkii wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta jenaraal mukhtaar xasan afrax uu ku lahaa socodsiinta hirgelinta arrimaha doorashooyinka farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wareegto uu soo saaray ra-iisal wasaaraha uu uga igmaday mater cabdixakiin inuu noqdo mas-uulka qaabilsan howlaha habse misocodka doorashooyinka isku xirka xukuumadda dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah arintan ayaa durbabo dhalisay su-aalo kala duwan iyadoo la rumaysan yahay in wasiiru dowlaha xafiiska raiisal wasaaraha cabdixakiin ashkir uu saaxiib dhow la yahay taliyaha nabad sugida faad yaasiin oo si weyn saameyn ugu yeeshay howlaha doorashada iyo ololaha dib u soo laabashada ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo hardanka ugu jiro wasiiradii hore ee arrimaha gudaha xukuumadihii hore ayaa kaalin weyn ku lahaa labadii doorasho ee dalka ka dhacday sannadihii aa kuaokaa kunodokiwaxaana si gaara loogu xusuustaa wasiiradii xilalka ka hayay wasaaradahaas sida cabdisamed macalin maxamuud iyo cabdiraxmaan odowa sida ay door ugu lahaayeen howlihii doorashada farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba xilyada kala guurka ee doorashooyinka waxaa hoos u dhaca kalsoonida siyaasiyiinta ay ku qabaan hay-adaha u xil saaran dhaqangelinta qorshaha looga gudbayo marxaladaha kala guurka ah waxaa in badan madaxda xilligan ay door bidayaan inay u dhiibtaan fulinta qorshayaasha kala guurka shaqsiyaad ay ku kalsoon yihiin oo aan loo eegeynin mudnaanta iyo waajibaadka wasaaradaha loo igmaday hase haatee shaqhsiyaadkaasi la aaminsan yahay in xilka aysan ku tarifali doonin ismari waaga ugu weyn ee ka taagan doorashada ayaa ah kalsooni darro ka dhalatay qaabka dowlada federaalk soomaaliya u maareyneyso guddiyada doorashada oo ay diideen maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland iyo musharaxiinta madaxweynaha toddobaad ka hor golaha wasiirada waxa ay gebi ahaanba diideen tiro ka badan laba yo toban safiir oo wasaaradda arimaha dibadda ay horgeysay shirka golaha wasiirada oo ay doonaysay in loo meel maryo laakiin waxaa la ogaaday baaritaan la sameeyey in hal qabiil ay u badnaayeen guud ahaanba safiiradaasi ra-iisal wasaaraha oo shirkaasi guddoominayayna wuxuu dalbaday in dib ay ugu laabato wasaaradda dibna usoo saxdo waxaana la beddelay dhammaan safiiradii magacyadooda halkaasi la geeyey iyadoo kuwo kale la keenay oo syonay dhan tahay iminka tiradooda xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa kulanka khamiislaha ee maanta in mar kale la horgeyn doono ilaayo shan iyo toban safiir oo cusub oo loo malaynayo in dowladda ay olole doorasho ku gelayso warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada la horgeyn doono liiska safiiradan cusub islamarkaana laga doonayo inay ansixiyaan khamiistii lasoo dhaafay kulanka golaha wasiirada ayaa buuq hareeyey kadib markii dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya ay muujiyeen in aysan cadaalad ahayn in hal qabiil la siiyo inta badan safiirada islamarkaana nidaamka dowladda ay ku dhisan tahay afar dhibic shan waa in lagu hela ayey dhaheen sidaa ayaana muran xooggan oo ka dhashay shirka golaha wasiirada wuxuu sababay in dib loogu celiyo wasiirka wasaarada arrimaha dibadda in arintan dib uu usoo saxo uuna kusoo salleeyo nidaamka afar dhibicshan lamana oga sida maanta ay ugu dhiiranyaan ee golaha wasiirada in ay meel mariyaan wasiiradan cusub dagaal karaar ayaa gudaha etoobiya kasii socda iyadoo warbaahinta loo diiday inay tawiyaan laakiin xogo soo baxaya ayaa muujinaya in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogaysanayo kaasi oo u dhexeeya t p l f iyo dowladda dhexe iyadoo la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka etoobiya sio masvin ciidamada itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi siyo mudfin lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka tigreega ee waqooyiga dalkaasi dhaca jenaraal tesfaye ayelo oo ah madaxa qeybta daadgureynta ciidamada etoobiya ayaa sheegay in musfin lala dilay madaxii hore ee abaabulka baarlamaanka ethoobiya amlesh wadolosi iyo wasiirkii hore arrimaha federaalka abita shee ayelow ayaa sidoo kale sheegay in shan sarkaal oo kale oo rayta iyo saraakiil ciidan lagu qabtay howlgal ay ciidamada militariga fuliyeen sida ay kasoo xigatay wakaalada wararka ee ethoobiya warbaahinta caalamka masfin ayaa ahaa wasiirkii arrimaha dibedda intii lagu guda jiray howlgaladii ay ciidamada etoobiya ku soo galeen soomaaliya labada kun iyo lixdii xilligaasi oo ay kula dagaalameen maxkamadaha islaamiga iyo shacabkii muqaawimada waxa uu xilkan hayay kun sagaal boqol iyo sagaashan i kowdii ilaayi labada kun iyo tobankii waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu dhowr ra-iisal wasaarihii hore ee dalkaasi milozanawi iyadoo oo lagu sheegi jiray inuu ahaa maskaxda hagta labadaba waxy kasoo jeedeen qowmiyadda tigreega laakiin abihi ayaa iminka xoogga saaraya in xididada uu u siibo dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka ah ee qowmiyadda tigreega si mar kale saameyn aysan uga imaanin dowladdiisa axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland oo dagaal kulul oo siyaasadeed kula jira dowladda federaalk soomaaliya ee wakhtigeeda gabaabsiga uu yahay ayaa dad badan waxay wax iska weydiinayaan maxay tahay cudadda militeri ee axmed madoobe xilligan uu isku haleynayo islamarkaana uu mar walba u sheegayo in lagama maarmaan ay tahay haddii dastuurka la baalmaray in gacanta la yskula tago axmed madoobe oo iminka gacanta ay ugu jiraan qaybo ka mid a gobolka jubbada hoose iyo gada oo keliya ayaa waxaa muuqata in uu haysto ciidamo ku filan amniga kismaayo iyo weliba magaalooyinka kale ee ciidamadiisa ay ku sugan yihiin iyadoo ciidamadana ay yihiin kuwo tababarro olculus helay hub fiicanna haysta laakiin la sheegayo in mar walba ay diyaar u yihiin in dagaal ay kala hortagaan ciidanka dawladda ay geysay gado iyo haddii dawladda ay isku dayso in weerar dhanka cirka ah ay kusoo qaado magaalada kismaayo ama badda ay kasoo weerarto magaalada kismaayo inta aan la gaarin doorashada axmed maxamed islaam axmed madoobe ciidamada daraawiishta jubbaland iyo ciidamo kale ayuu samaystay ciidamadan oo ah kuwo si weyn u feejigan isla markaana muuqaalo laga soo duubay muujinaysaa in ay yihiin ciidamo tababar wanaagsan helay waxaana la aaminsan yahay in kastoo uusan u bawac dhigi karin dowladda federaalka soomaaliya dagaal toosa uu la galo haddana cududaas militeri in ugu yaraan ay ka caawinayso inuu difaacdo magaalooyinka muhiimka a hab ugu horeyso kismaayo sidoo kale axmed madoobe ayaa xiriir dhaweili la leh dhinaca dowladda kenya taasi oo meesha ka saaraysa cabsida ay dad badan qabeen oo ah in axmed madoobe lasoo qabto ama gudaha magaalada kismaayo weerar awaabulan oo dowladda ay soo awaabushay lagu qaado haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saargambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino aqalka wakiilada maraykanka ayaa waxa ay u codeeyeen in xilka laga qaado madaxweyne donald trump taasi oo uu trump ku sheegay inay tahay arin kasoo horjeeda dastuurka dalkiisa trump ayaa lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon rabshadaysan oo ka dhana dowladda markii taageerayaashiisa arbacadii lixdii janaayo si rabshado leh ay ku galeen aqalka koongareska maraykanka ee capitol hill xilka <es> kaadista trump ayaa waxaa u codeeyey dhammaan xubnaha dimuqraadiga iyo toban ka mid a xubnaha jamhuuriga si kastaba trump xilka qaadistiisa ayaa waxay ku soo aaday iyadoo xilka uu ka degayo labaatanka bishan aynu ku guda jirno ee janaayo islamarkaana trump ayaa waxyaabaha uu ku hanjabay waxaa ka mid a inuu ka qaybgalaynin xafladda xil wareejinta warkii caalamkana waa naga intaa wad ku maadsan tahay daawashada warkeena muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kala imaadsanid